اسلام ولي با فركيش با الى هذا مد با كيش لا هيدا مد با لا با هيدا مد با صدح لا هيدا حرور كان ورور اسبوها مد ولا واحد هيسيب على قاضي وحنا انا لو يد هيد با يدن كيب سنيسا دغين وانو يبنا عربي وانو يبنا حرور وانو يبنا وحي يرو كلو لا يراهدو ان جاجب وانو يبنا halkani waa qayb ka mid ah suuqa ama bakhaarada lagu iibiyo haruurka iyo saraca wadaniga ah ee magaalada Gabiley qaar ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada haruurka oo la hadlay telefishinka CBA ayaa ka cabanaya dad sheegtay inay ka socdaan haayado kuwaasi oo ka dhacay haruur sida ay hadalka u dhigeen iyagoo xukuumadda iyo madaxda gobolka Gabiley u soo jeediyay in loo baadi goobo dadkaasi degdeg waan iibinaa arbixii waan iibinaa haruur waan iibinaa wax yar oo kale la yiraahdo in jajab waan iibinaa salbuka waan iibinaa hadda ma dalkeena ka soo go'ay wax dibadda habeerato inoo meenad dibaa wax dhibaato suuqa naga la kulmay horta haruur ma bixin dadka degad badaha yar iska watee iska dayaraan waa noo iska soo socday dhulka hasay yeeshay rag baan dhacay oo waliba nin baan sii dhacay haruur baa idinka iibsanayaa baa lagu yidhi haruurkii markii la yidhi waa idinka iibsanayaa haruurkii waxa la yidhi waa la soo yareeynaa meel halkaas aan garaa la geeyay hadii aan galkii la geeyay haruurkii naguma soo noqon ba marka wax yar muddo yar suuqa lagu yidhi intaa la yareeynaayo intii hadii la yidhi wali hadda haruurkii mana hayno meel ku dhacay waxaanu nahay waxaanu nahay dadkii haruurka ka ganacsanayay waxaanu nahay dad masaakiina waxaanu nahay dad taal daran wax islaam wali baa farkiish baa ilaahay mid baa kiish lahayd mid baa laba lahayd mid baa saddex lahayd haruurkan urur isbuu ahaa mid walba waxa haysay baa laga qaaday waxaana inta lagu yidhi hay'ad baa idinka iibsanaysa in waxa la yidhi horta waa la kala shushubayaa waa la hagaajinayaa suuqa lacagti waqti baa idin imanaysa shaq iyo ruux midna ma hayna dawladda sharafta leh waxaanu ku codsanaynaa in loo gurmado gurmadna loo fidiyo hay'addu waxay tidhi dad baan ku caawin anaguna dad taal daran baanu nahay yaa ku way caawinayso maanu la mid nahay marka wax ayagii waxba yaana la caawino wax ayagii iyo caawimana waa nala sii haruurkii khal hore aanu soo urursanay een bakhaarada iyada keensanay waa nin baa nagu yiri naga iibiya ninka sicad la yidhaahdo sicad xasan hay'ad bay soo diratay hay'adda faw la yidhaahdo ay soo diratay buu nagu yiri hay'addiyo een dhaqaale bixiyaha ayay soo diratay buu yiri dawladdan u iibinayaa buu nagu yiri dawladda markaan u iibinayo wuxuu nagu yidhi marka sidaa loo sawiro waxbaan idinka amaanayaa nagumu odhanin marka sidaa loo sawiro iyo wixii idin sidaa idin siinaya han yaryareeyo hangarkani aan ku xiray nagu yidhi markuu haruurkii naga xeraystay dabadeed ninkii lasoo dirtay wax walba dilaal buu leeyahay dilaalkii uu lahaa markii lasoo dirtay wuu noo jaakiray wuuna naga baxsaday hay'addii baan ka soo qaadayaa lacagtii buu nagu yidhi lacagtii iyo hay'addii iyo cidtoona ma hayno dadka waxaan doonaynaa inay dawladda iyo maxaan ku dhahay maayirka magaalada jooga iyo xildhibaanada iyo arrinkaasina looga kaco oo waxna looga qabto oo hay'addaasi na dhacday faw la yidhaahdo in si deg degana loogu soo helo kawaala na dhacay xoolahay way maqan yihiin nin baa barkaa waxa lagu yidhi wax iibsanaysa magaalada dhexeeda laga iibsanayaayo qaranka la idkamaysaya jawaanaa la iilan yimid oo ku sawiraya calanka soomaaliland waxa lagu yidhi haruurkii kan waay haanidhi intaad haysa boon ka iibsanaynaa waan u dhiibi waan miisa waxay igu dhahdeen halkan ku miisa meena waan annaga xaggaasaan ku yararaynaynaayo cishada haruurkaaga miisaankiisu sugmo ayaabaanu kugu soo ayaanu ku siinaynaa lacagta oo weliba markaa dharaartaa uunba aan dhaafsanayn wixii halkan ila yaalla masaakiintu lahayd sideed qof baana ila dhigtay waxaan tidii sideedaa qof waan raray shayda haruurka markaa dumarka wuu ku badnaa qof waliba kiyo waxba ayay yidhikeen maxaa la bixinayaa haruurku wey waxaan ku yidhi waa la inaga iibsanayaa qiimahana waa la ii sheegay qiimo fiican buu markaa ahaa oo nuhuday waanu ka raray dumarkiina iyagoo la wadaya iidhaankeen mid walba waan ka raray jaarkaydii oo dhanna sidii baan ku wada raray waanu tagnay waan sugnay baraa la imanayaa waa dawladda soo shubaysa oo hargeysa laga soo qaadaya cishaba cisho cishaba cisho cishaba cisho dumarkii waa laynoo keenayaa sidaan u sugayay raartaaraha layga ray markaa qiyaastii waxay ahayd 18 mey annagoo ah haruurlayaashii Gabiley waxa naga maqan dhammaantayo haruur ah 1,207 kiish ugalaankii yahay 6,000 kiishkuna uu yahay 360 meel alla meel uu ku dambeeyey rarkii dabadeedna ma hayno haruurkaana waxa la geeyey hangarka ma hayno ninkiina ma hayno ciddii iibsatayna ma hayno waxaan ku codsanaynaa markaa dadweynaha ee dowladda iyo inta qusayso iyo odayaashii xildhibaanadaba iyo maayirka Gabiley waxaan ku codsanaynaa in wax nagala qabtaan annagu galaanley baan nahay halkaasaan ku ganacsanayno iminka waxaan ku ganacsanno iyo waxaan iibna midna ma haysano marka in wax nagala qabto ayaan doonayn nin baa noo yimid hay'ad bay idinka iibsanaysaa la yidhi gurigaa soo rara
وانو رنين انت لا يريرين سوغان ويدي ولك لا يريرين هاروكي لا سام لا هاغاشيي ايانا لا يدبو لاقتي يير سوغا وانو يير سوغني واخ لو سو عليو نغ سو نقدو وانو وين سيدي بي خولي نوغا ماقايين دي خولي سيدي نو لوغ سو عليها دولت يا طلبنا لوغ سو عليها بان سوغنا مساكين تعرفو كغنصن سما نهاي عرون اسكول كغب سيدي جامعدان كغب بخينيني مصاريف ان كدغنيني gacmaha ayuu dhuka noo saaray wax alla wuxuu naga tagoon haynaana ma jirto marka dawladda hay'ad qaadatay iyo dawladda waxaan ku codsanaynaa wax ayaga in la siiyo masaakiin baan ka mana marmayne waxaan ku yibinaa argalaydaan yibinaa haruurkaan yibinaa waxaan helnaba waan yibinaa haruurka cadcad buu naga qaatay aadan gaabta la yiraahdo nimba sidoo yaqaano ama cilmi jaamaca marka ninkii ma hayno wax ayaga in dhuka uu dhigay dad caruur u shaqeysanayaan waan u hayn wax ayaga waxaan ku codsanaynaa dawladda haday hayso iyo hadii hay'ad hayso wax ayaga in si dhaqsaana loo siiyo سكرية نوح إبراهيم تلفزيون CBA قبل كجبيلي. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطرة يعني إذا ثمانية ليت سدا سان سهل FC بلاس حوالات تاج بانجي أب يعني جزء جاسين تا أكو صور تجرينا يعني صومالي قيمة جوك صور الكثير. وفي أب كلا سودك أم ستوركا أم بلي ستوركا. وفي اسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا